beelaha shiraya. Horta waxay idin de beelnimada ka baxno oo way jirtay taariikhdeenii inagoo beelaha haddana inu beelnimada siyaasadda ka baxnay milkaa waynu leenahay. Haddaynu iminka aynu u dadaalnana waynu gaadhaynaa. Way jirtay in duruufii beelnimo inagu celiyeen. Beelahan shiraya waxay la tahay waajibka koowaad wuxuu ka saaran yahay kolba ciddii maamulka haysa inay ku dadaasho in hore looga maro. Duruufaha laga yaabaa inay dadka isu geeyaan oo ay ku ta dhaqanka marka ee magtiya lagu bixiyo xaaladaha kale laga warramayo taasi awalba aynu lahayno dee waa mid jirta ilaa dowladdu ay haddana ka hananayso. Laakiin ta siyaasiga ee la isxulufaysanayo kolba siyaasadda laga yaabo in loo dumeyn xulufo siyaasi yimaadaan taa waxay la tahay inaynu ka korro hogaanayaa ka noqonaya waxaa ka noqonaya qolooyinka siyaasiyiinta ah ee axsaabta waxaanay ku noqonaysaa oo lagaga maarmayaa xataa dastuurka markaynu fureen looma baahanba nin reera qof keliya oo issarixi karaya ummadda ilaa isoo hortaagi karay isagoon xisbina ahayn inaa ahayne lagu dooranayo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo garashadiisa ayaa waxyaala ka baabiinaya waa kaas aan odhanayn reer hebel baa isoo doortay iyo xisbi hebel baa isoo doortay midna.